kumay ogeyn wax ujeedaa aho wixii ay isugu yimaadeen dadkan yimi waa shir xaarana, shir xaarana weeye. Uma dhamma beeluhu, uma dhamma dadkii deegaanka gobolka Togdheer iyo qolada Timi ee Hargeysa, uma dhamma. Waa shir aan yacni waafaqsanayn shuruucda, waa shir xaarana oo ay soo abaabuleen dad dan lihi kuna degan iyo beesha iyo iyagoon beesha aanay ka wada yacni aanay wada u dhammayn. Shirkaas waxaan leenahay waa waxba wixii kasoo baxa, waxa kasoo baxana kumana qanacsanin, kumana kalsoonin. Waana shir aanan waafaqsanayn sharciga iyo shuruucda toona, shir xaarana weeye. Ummadda waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay aanu ka tirsannahay shirka, dadka ugu qabtay shirka meesha ma waafaqsanin, mana raacsanin. Mid aanu ku kalsoonnahayna maaha. Saasaa wasiirada iyo nimanka soo abaabulayna ee ugu horreeya yarkan layahaa Cali Mareexaan iyo nimanka soo abaabulay waxaanu leenahay waa salaadiinta iyo boqorada iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Waanu ixtiraamaynaa meel ha ka tuurina oo dadka ha ka horkeedna u leenahay. Ha isku kaa dirina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.